الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. آياتك كتابك لكويم سبحانه وتعالى أدتك سلفك هاءاتك والسامية وحكمدة قول الله جل جلاله ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وآيضه مركيدتك السلف كهاي صلاة كنت كنيين habeenki alle subxaanahu watacaala kula faqayeen salaatu leyl qaar argagaxay ka gaar argagaxayaan ay la suuxeen bal la tilmaamay caliyu bnu lfudayl ibni ciyaad intuu aabihii ku tujiyey oo welibana aabihii uu ogaa sida uu qalbi jilicsan yahay uu iska eegayay salaadii inuu la tukanayo inaanu la tukanayn markuu ogaado wiilkiisu inuu la tukanayo isagoo u naxariisanaya aayadahaasi sida ay u saameynayaan inuu waxa weeye aayado kale ku tujinayay oo kutubu taariikh ay sheegayaan maalin intuu eegay oo jamaci ka waayey wiilkiisiina uu gadaal ka yimi uu aayadahan ku tujiyey wabadaa lahum min allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun dabeedna oohintii uu bilaabay inay tiisii ku noqotay oo halkii uu ku dhintay xaaladda uu gaaray. aayadahaasi maxay yihiin? ilaahay wuxuu tilmaamay walow anna liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican, kuwa dulmiga sameeyey, dulmiguna waa laba, dulmiga weyn oo gaalnimo ah iyo dulmiga ka sokeeya oo macaasida iyo dunuubta ah. kuwa nafahooda dulmiyey haddii la siiyo dhulka dhammaantii waxa yaalla, wa mithlahu maca, iyo dhulkan aynu ku noollahay mid la mida oo dahabkeeda iyo barigeeda iyo baxrigeeda iyo dhismayaasheeda iyo waxa nicmo alle subxaanahu wa tacaala uu ku duugay buuraheeda iyo badaheeda, dhulkan aynu ku noollahay dhammaantii iyo mid la mida labadaa haddii laysugu daro si ay isaga furtaan cadaabka alle oo ay uga badbaadaan. alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inaan laga aqbalayn oo ay jeclaysan lahaayeen in la siiyo oo ay isku furtaan cadaabka alle weynna ay ka badbaadaan. ilaahay waxaa wuri wabadaa lahum min allah maa lam yakunuu yaxtasibuun, ilaahay xaggiisa waxaa uga soo muuqday maalinta qiyaame waxaanay filanayn, waxaa u muuqday oo la tusay wixii xumaanay ay samaynayeen ayaa maalinkaa loo soo bandhigay. waxay istultaag badan u baahan qof waliba inuu isweydiiyo wabadaa lahum min allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. dad badan maalinta qiyaame waxaa ku soo baxaya waxaanay filanayn, waxaa ku soo baxaya alle subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu iyo cadhadiisu inaanay halkaa gaarsiisnayn, oo uu islahaa ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa naxariis badan yahay, waa deeq badan yahay, waa i cafinaya, waa i dhaafaya, waa ghafuuru raxiim, ayaa waxaa u soo baxaysa anna allaha shadiidu lciqaab wa anna ghadabahu shadiid, cadhadiisu inay daran tahay ilaa xaalku uu gaadho in dadku ay ambiyada ka codsadaan inay u shafeeco qaadaan oo mowqifka cidhiidhiga dhibka badan ee dhididka badan in laga kaxeeyo, la xisaabiyo gaaliya muslim bini aadamku isugu imanayo in mowqifkaa laga kaxeeyo. ay odhanayaan maanta waxaynu haysanaa ambiyada, ambiyadu haynoo shafeeco qaadaan. aadam calayhi salaam bay kasoo bilaabayaan, nuux calayhi salaam, muusa wa ciisa, mid waliba wuxuu ugu jawaabayaa ina rabbii ghadiba alyawma ghadaban shadiida lam yaghdab qabla walan yaghdaba bacdahu abada.
maanta ilaahay wuxuu cadhooday cadho aad u daran, horena aanu u cadhoon dibna aanu u cadhoonayn. Ilaahay cadhadiisa marka la ogaado waxaa soo baxaya waxaan la filanay, cadaabkiisa iyo sida uu u daran yahay marka la ogaado waxaa soo baxaya qofku waxaanu filanayn. Ma dembigii yaraaye aan sameeyey fududaa baa waxaasoo cadaaba iyo waxaasoo dhiba iyo waxaasoo halaaga la ii marinaya. waxaanu filanayn acmaashii waaweynayd ee buuraha laalleekayd ee ku xisaabtamayay in alla subxaanahu watacaala ciid la saydhiya uu ka dhigayo, se nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yati naasun bixasanaatin amhaali jibaali tihaamata bayda fayajcaluha allahu habaa'an manthuura. dad baa waxay la imanayaan oo ay ku xisaabtamayaan maalinta qiyaame acmaal wanaagsan oo buuraha tihaama laaleeg oo cadcad siday u muuqanayaan. ilaahay wuxuu ka dhigayaa board ama ciid la saydhiyey baa laga dhigayaa, ma filanayn. wuxuu ku xisaabtamayaa sadaqooyin badan, awqaaf badan oo uu la baxay, salaado badan oo uu tukanayay, qur-aan akhris badan oo uu sameeyey, soom badan oo uu la yimi, samafal badan oo uu la yimi buu ku xisaabtamayaa. dabeedna ma filanaya maalinta qiyaama board ama ciid la saydhiyey dabayshu qaadayso inay noqonayso, ma filanayn. acmaal wanaagsan oo uu sameeyey in waxa weeye ay isu bedelaysaba xagga kale, oo waxa weeye xumaan ay isu bedelayso, oo waxa weeye lagu ciqaabayo, oo niyaddiisi xumayd ama qaabkii sharciga alla khilaafsanaa uu u sameynayay camalkii uu wanaagga u arkayey inuu xumaan isu bedelayo, sida alla subxaanahu watacaala tilmaamay, qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati اdunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncaa. wuxuu isu haystay camal wanaagsan inuu samaynayo, laakiin waxaa soo baxaysa camalkii uu wanaagga u arkayey inuu ciqaab ku mutaysanayo oo isaga laftiisa lagu ciqaabayo. waxaanu filanayn ayaa ku soo baxaya maalinta qiyaame, dembiyo badan oo uu ilaaway, kuwo badan oo uu fududaysanayay oo aanu dembi u haysan, kuwo badan oo isleeyahay la diiwaangelin maayo, ayaa marka kitaabka loo kala furo. wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, qof walba kitaabkiisa loo kala furayaa, kuwii dembiilayaasha ahaa waxay ka cabsanayaan waxaa gudihiisa ku sugan. markay akhriyaan waxay odhanayaan yaa weylatana maa li hada alkitaab laa yugaadiru sagyaratan walaa kabiiratan ila axsaaha. waxay odhanayaan kitaabkani muxuu leeyahay, aan waxba dhaafayn, mid weyn iyo mid yarba, midaanu xasuusannahay iyo midaanu ilownayba waxbaba aan lagu dhaafin. fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa, waxaa lagu diiwaangelinayaa kitaab alla subxaanahu watacaala aan ka lumayn, alla subxaanahu watacaala aanu ilaawayn, ayaa waxa weeye lagu diiwaangelinayaa. macnayaashaasoo dhan markaad eegto waxaa kuu soo baxaysa wabadaa lahum min allah maa lam yakunuu yaxtasibuun, in dad badan la filan waa inay ku dhacayso. waxaanay filanayn maalinta qiyaama inay ku imanayso, waxyaabo badan oo argagax geliya maalinta qiyaama inay ku imanayaan oo aanu filanayn. waxaa taa la mid a qofka mu'minkee dadaala laftiisa waxaa u taalla wabadaa lahu min allaahi maa lam yakun yaxtasib, waxaanu filanayn. qofka ikhlaaska la yimi ilaahay isku xidhay waxaa ku imanaysa waxaanu filanayn oo wanaaga baa ku imanaya. falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, nafina ma oga waxa loo qariyey ee indhaqabowsiya. alla subxaanahu watacaala xadiidu lqudsiga waxa uu leeyahay acdadtu licibaadiy asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey, waxaan ishooduna aanay arag, dhagahooduna aanay maqal,
qalbigoodana aan weligood ku soo dhicin. Shayga noocaasa marka si kadisaa lagu horkeeno, la filan waabay qofka ku noqonaysaa, la yaabbay ku noqonaysaa, kadisay ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa waxaanu filanayno wanaagsan oo waxa weeye ku soo baxay ayay waxa weeye noqonaysaa. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon maalmahan adduunyada uu joogaya waa maalmo kooban, inuu naftiisa la socdo wanaagga uu samaynayana si la filan waa aanay ugu noqon maalinta qiyaame, inuu iska hagaajiyo, sunnada waafajiyo, ikhlaaska ku dadaalo, xumaanta uu samaynayana uu xisaab isla daba taagnaado si maalinta qiyaame waxaanu filanay aanay ugu soo bixin. Wabadaa lahum min allah maa lam yakunuu yaxtasibuun wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wallahu aclam, wa sala allahu wasalama cala nabiyina muxammad wa alihi wa saxbihi wasalam.